بسم الله الرحمن الرحيم بوغان عرورتا Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso waxa aan geliyay 4 sano oo waqtiya waxa aan isugu soo koobay cilmigii 20kii sano ugu dambeeyay aan xabad meel ka soo dhuftay cilmigu ma aha waxa macalinku kuu sheego cilmigu waa waxa adigu aad hesho ilaahay waa caadil maxaa yeelay ilaahay wuxuu doonaya qof kasta inuu wuxuu kartidiisa ku helo oo ku sameeysto maaha cilmigu inaan halka jaamacad ku fadhiisto hadhowna tay ku soo xidho kamarada ku soo hor fadhiisto kaasi cilmi maaha kaas waxa la yiraahdaa ku soo celcelis wixii la sheegay cilmigu waa waxa aad u hesho qaxitaankii ugu fiicnaa ee aan arkay cilmiga waxa weeye cilmigu oo ay aragnimo la ururiyay waxaan filayaa uulada مسكلا ولدا لو غدغن جير ولدا لو غدغ وي وان حسوستا إلا مانتا قاحيتان ka fiican oo waa maxay cilmigu ama hayo cilmigu waa way aragnimo la ururi cilmigu ma aha inaan jaamacad tago wax ka soo barto jaamacadu waxa ay ku dhisaysaa kalsoonida dadka badankiisa jaamacada waxay adiga arkaysaa soo taagan iyaga oo been sheegaysa soo taagan waayo kalsoonidu waa cajiib xitaa adoo been sheegaya ayaa dadka soo horstaagaysa laakiin inagu dad muslimiin ah been shaqo kuma leena hadeen been yar sheegnana waa ilaahay waa dib dhaafin ku weydiisana waxaan ku sheegay maanta adduunka cilmiga dadka loo haystay in cilmi leeyahay waa beenaalayaal ma yaqaanin wallahi waa aniga maray cilmi ma laha ayaga iyo aabahayo shuuto cilmi ma laha ilaahay baa yiri baanu ma waraba laakiin waad arkaysaa dad u fiirsato qalbi buur dad qaata wada waanaysa buugan marka waa waxaan anigu xabad ka soo siibay meelba ka soo siibay shimbiraha quraanshada maxaan ka bartay sida loo wada shaqeeyo quraanshada waxa subhanahu wa ta'ala waa wadad waxa way abuurtaan ilaahdo dadku u baahan yihiin wax ka bartaan abuurta way wada shaqeeyaan intaasoo boqol oo quraansha wada shaqeynaysa laba waxay ka fikiraan waxay cuni lahaayeen kulaylaha xilliga qaboobaha xilliga kulaylaha waxay ka fikiraan wixii ay cuni lahaayeen xilliga muxuu ahaayay qaboobaha kayd bay sii dhigtaan lacagtaad ku soo gasho 20% waa inaad meel dhigato raashinka soo adeegato si aad raashinku ugu ilal ama beera falato si aad raashin kugu dhacdo quraanshada waxa kale oo aan ka bartay ma qanacdo hadaad hor istaagto meel kale maraysa gidiga caamir aniga hadaan albaab kasta iga soo xidho ma joojisanayo quraanshadaan xasuusanaya xaqan isku qaadaya habeenkii ma guriga yimaado qalin iyo buug baan qaadanaya maanta maxay qabsamo way britalo maxaan qabtaa si aan u helo waxaan doonayo maskaxdaada waxay noqonaysaa 100% waxay soo saaraysaa waxa doonayo buugi aan soo noqdo carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso waxa soo dhamaan isugu soo ururiyay xabad aan ka soo siibiyay xayawaanka xitaa ka bartay quraanshada xitaa shimbiraha xitaa dhirta xitaa hawada layda kun qof baan u baahnay magaaladan oo aan baro sida wax aan ama ku dhiirigeliyo wax akhrisku waa wadada ugu horeeya haday wax akhriyaan waalidiintu carruurtooduna wax bay akhriyaysaa